دولاد الشرفت لوح عن قاعد صنع انج عن كبيجله نراس وقبطه نرارك يعني هدي انت سيدي ويدو ان كل يبا ده وحكسي بضانو بعد عاية ولا لو ان هرتا واحد قال انه مليهين قالنا ما تفهم جرتو ان مركي ديل كو دعاي مقالد هرقي سوان شوبي وان هميد وان شوبي قددن اسلام مركي ما هو ديقاس يولا واحد ديبان وليبا قحدي يكو تشري عصوص ميسي قدد عصوص ميسي وميل عاي كسو حتى انا نقريني بانا صوب عشان وانا قدد الا حتى الان ماشي تاقن قدد عصوص هاي وحكي قبطان برغم كلا قلت رجلين حاليان way waayeen ninka dhulkiisii baa la haystaa oo ninka dagaalku ka dhacay ama dil ka dhacay wali reerkii baa degan gurigii uu deganaa aagoontaas ay deganaayeen marxuunkaas uu ka dhintay waa la gubay kan wuxuu ahaa assassination ama shirqool buu ahaa shirqoolkana sidiisaba ilaa ciddii ku lug lahayd la wada keeno odaygii beertiisa ama meesha dilku ka dhacay lahaa إلا إذا هذا دق وطابع حتى الآن كميسي سكتشوغا أما بعدين شوغا حلما سوقا بان واحد هل كان كقع عبانا إنا أني قوى محمد نور عبدية ولا هل كان محمد أو جامع عبدي هو اللي قد لي وقوي جهر كيسا وكعان كو ديقليه قد لي أنا نهين قد دي كعان كو رمس قاع إيه محمود قالب سمايستي أنك وأنك تعد فيس نما نما تشو شرعيقا سومالي لان إيا عالنكا سومالي لان أيانو كهوز جوغنا amba isku beerbad ka soo jeedaan hadii odayaashi iyo wax garadkii xaafadu ay kiiskii doonayaan in si odaytinimo ah oo ehel iyo qaraamo lagu dhameeyo en ka idinku faamilahan maxaad ku diidantihiin hadii walaalaba dhintay in arinkii war wixii hadda jooga laga wada hadlo oo en lagu dhameeyo sidii xalku yahay oo arkaan wax garadka xaafadu walaal abdirahmaan aad baad u mahadsantay wax لان محكمه ده حرلالينتا اي سي اي دي ده بس في عن او قروح بادن اي كيس كي نوغو بادن كيس كي محكمه ده نوغو جرا مركا دعوارين كا اما ده رور كا وحا وده قد دان اي او دياشن اي وحا نسوطا خد كا تليفن كا تلفشن كا هريال وحا سي توس او قد جرا احمد جامع عبدي تارواله يا قار كم ده اهل كيسا او كلا جوغا وضما ده شرمالكا استراليا اي سيدو كلا اماراتكا عربتا aan ugu horeyn axmed oo soo dhaweynaya horeal tv baad la soo xireeday aan bal waxaad ka warantaa waxaad ka cabanaysaan ee ka soo kordhay dilka allahu naxariiste ee walaalka marxuum maxamed oo jaamac abdi tarwale oo lagu dilay deegaanka gaboobe ee waqooyiga hargeysa 12aad kowdeedii ee sanadkii aan ka soo gudubnay ee 2020 maxaa ka soo kordhay se maxaad ka cabanaysaan ka ehel iyo qaraabo ahaan بسم الله الرحمن الرحيم عبد الرحمن ولال وانكو السلام يا مركو هوري هذه هي شقالة وينها هوريال تي في أدان الدين السلام يا عبد الرحمن ولال عباشا كسو كوردي عباشا كسو كوردي واحد تهي نين كان مركو هوري شرقول بالو قدلي داد كلا دوين با شرقول كغيب قاطي واحد والباله مركا وحانو حد عباشا وقوين كاكيني او اي كاتيميد قدي كعان كرميسا او اضيال اي عقالي سوو جيرتا قدي دا سوو يدا او عان لاتهشان هو يدي انان كداشي او احمودان تي حق اولا حايد ليقا انان كا اي قدي دا سوو هشيس اي يغو سوو ملاغدين اي كسو مايستين حفيز كبارا صعب كهي مغالي دهرقيسا guddi da ama heshiiska waxa naga nimetelay kuma jiro cid kalooni naga haysataana kuma jirto guddiduna nama matasho odayaashuna nama matalaan xuqaasha sheeganaya axmedow odayaasha arrinka galay iyo guddiga aad sheegaysa ee hawsha kiiska dilka walaalka maxamed galay miyaanay ahayn xuqaashii waxgaradkii deegaankiina iyo beesha aad ka soo jeeda ee arrimaha xaafadda iyo gacanta ku hayay miyaanay ahayn walaalo horta wax uqaal anagu ma lihiin uqaalna ma tafaama jirto markii dilku dhacay magaalada Hargeysa waan joogay waan himid oo waan joogay guddidan isla markiiba odaygaas iyo laba xil dhibaan oo waliba kooxdeeyo ku jira soo samaysay guddidaas oo samaysan oo meel ay ka socoto aanan garanay baana soo gashay waana guddida ilaa xataa aan meesha taagan
كدداس أمور هي وحكاية طبطة برغم كلا قلت رجلين حاليين ويوايين نكا نكي سيبا العيسا أو نكو دلال قد عايا مدير قد حي ويغير كيبا ديجن غوريجي ديجنا أغوان تاسو ديجنايين مرحوم كاسو قد انتين ويلو قبي ويولين اتكا هذا الشيء معاينو مركا محيل لقم تليا أحمدو مركا تري قودي قاروية وضياشي لغن كي حافظة معها ay ku jiraan ganacsatada xaafada iyo sidoo kale xildhibaanadiiba in marka iyaga laga yimaado ma tagteen hay'adaha garsoorka ah maadaama aad sheegtay inaan wali gacanta lagu hayn cidii dilkaasi ku eedaysnayd in hay'adaha garsoorka Soomaaliland maxad u tagi weydeen ee dawladda aad la xiriir weydeen Cabdiraxmaan oo waa su'aal aad u wanaagsan garsoorka waa la xiriirnay runtii aad uga faa'iideysanayay su'aashaada iyo waqtigaba garsoor ku aad bay noo wanaajiyeen mahad ilaahay baa mahad iskale aad baan ugu mahadnaqaynaa garsoorka jamhuuriyadda Soomaaliland maxkamadda xirlaalinta iyo CID daba si fiican oo qurux badan ayay kiiskii noogu wadan kiiskii maxkamaddu noogu jira marka docwareenka ama dhex roorka waxa wada gudidan iyo odayaashan iyo waxaan iswata annagu waxaan ku qanacsanahay boqolkiiba boqol aan aad ugu qanacsanahay haw wiig ay wax loogu socdaan oo ah maxkamadda jamhuuriyadda Soomaaliland iyo calankaygaan hoos joogno taasaan ku qanacsanay wixii looga soo baxana waanu qaadanaynaa ma diidayno laakiin waxa muhiima in odayaashan ee guddidan iyo waxaanan ogolayaa naga dhex baxaan way aan kiiska haddii aad tiri maxkamad baanu geyno uu ku jiraa guddiga maxaa geliyay aad sheegtay macuqaasha ma kiiska laga soo saaray maxkamadda oo dibadday keeneen odayaashii xaafaddu masaasaad leedahay axmed oo kaga cabanaysaan walaal kiiskii ciidda kamay saarin oo kama soo saari karaan kiiskii maxkamadda ugu jiraa si qurux badanna uu noogu socdaa aad iyo aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa maxkamadda iyo garsoorkaba aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa sida cadaaladda wax noogu wadaan laakiin odayaashan waxay rabaan waxay iyagu jeebka ku shubtaan waxay rabaan tu iyagu qaataan annagu horaan u cadaynay meydko noo yaala wax mag la yiraa totali ma qaadanayno waan u sheegnay mag mar rabno waxaanu taaganay cadaalad ninkii ninka naga dili ma garanayno aynu u eegyahay garan mayno ehelkiisii uu ka dhashay aas nooguma imanin taxsi nooguma iman xataa alaan reerkii wax naga dili shabaanaan hadda maxaanu markaa mar u qaadanaa maxaanu ku heshiinaa cidaan la heshiinaa maana arag marka waxaanu leenay ilaa ninka laga keenayo heshiis ma soconayaa ma jiro dowladdana saasaanu gaarsiinaynaa intana waxaa kharibay bara saabkii hore oo maaragtay heerkaa soo gaarsiiyey bara saabkan hadda jooga ee cusub ka horreeyey gobolka Maroodi Jeexmiyaha aad u kharibay oo hawsha halkii taagantay keenay xataa la'aana reerkii dhibaatada geystay weli dhibaatooyin bay ka wadaan deegaankii oo habeen bay dad bay dhibaataynayaan cid og oo la hadlaysaana ma jirto annagu bacadaadsina la saaraya waa tahay axmed aan haddii aan gabagabada kusoo dhowaano waxaan rasmiga ah ee hadda ka cabanaysaa waa odayaasha xaafadda sida aad ii sheegtay ama aad waraysigan ku sheegtay ninka dilka geystay waa isku deegaan baa tihiin ama isku beerbad ka soo jeedaan haddii odayaashii iyo waxgaradkii xaafaddu ay kiiskii doonayaan in si odaytinimo ah oo ehel iyo qaraamo lagu dhameeyo ka idinku faami lahaan maxaad ku diidan tihiin haddii walaalaba dhintay in arrinkii war wixii hadda jooga laga wada hadlo oo lagu dhameeyo sidii xalku yahay u arkaan waxgaradka xaafaddu walaal cabdiraxmaan aad baad u mahadsantay waxaan wuxuu ahaa assassination ama shirqool buu ahaa shirqoolkana sidiisaba ilaa ciddii ku lug lahayd la wada keeno odaygii beertiisa ama meesha dilku ka dhaxay lahaa ee la yidhaahdo dheg wadhaabe xataa aan kiisiska jooga ama baadiyuu jooga cilma soo qaban cilmi uma yeelin waa odaygii lahaa sababta inanka inuu inankaas meesha ku dhinto odaygii sabab u ahaa dadkeennu waxbay mulaaqaano halkii uu kiisku ka bilaabmaya kama bilaabaan marka annagu ehel ahaan waxaanu dhowr jeer ugu celinay horta guddidu waxba namay weydiinin noomay imanin cidnalamay tashanin arrintan docwareen baa lagu wadaayo waxbaa la dembabasaya annaguna waxaanu rabnaa inaanu ka gungaadhno waxaan la dembabasayo haddii ilaahay biidankeeda leeyahay cid noo timid iyo cid waxna weydiisay midna ma jirta waxaanu go-aan ku gaarnay ilaa ninkii wax naga dilay aanu dadka ka baranno
واي marka joogta saddex wiil ay qofka bini aadamka u bineeyaa ama waa diyo ama waa xafis ama waa in loo dilo qofkii oo loo qisaaso saddexdaa marka ninkii aanu aragno baan choice yeelanaynaa inta ka horreysa waxaanu aqbalaynaa ma jirno halkana waxaan weliba fariin uga dirayaa ninka ehelkii ninka dilka geystay aana inaadeerbaa u dhinta runtaa wanaagsan haddii la keeni waayo ninka ama inaadeerkii ama walaalkii ama inankii soomaata shaniita ma jira intaa mid ka mid a u maqan reerka beerta deganna hadday ka kici waayaan iyaga iyo halkii ku jiraan baa la israacinaya taa ogaadeen hadda waxaad sheegtay in dilkii walaalka aan cidna loo hayn arrinkii odayaal ay ku jiraan waxaa nagu maqaala ah in qaar ka mida ehelkiinu ay arrintan ogol yihiin oo odayaashan dhinaca kale ays arkeen arrimaha magta in la qaatana ay ka wada hadleen maxaa ku jaban ama maxaa adiga ku kiciyey ama ehelka kale imika khadkaynagula jira ku kiciyey ee aad ku diidantihiin in arrintan saa lagu dhameeyo maadaama ehelkiinii qaar ka mid a ogol yihiin wallaahi horta wax bercentage baa la eegaa cabdiraxmaan oo marka wax la xalinayo qoyska yagan faamilka reer cabditaarwole sidaan u dhannahay 99.9 mag ma rabno oo mag ma ogelin oo mag markay noo noqoto xafiis baanu ka xignaa way inaan mag qaadanno oo profilkayaga ama taariikhdayda dambe ay mag noo soo gasho ma rabno anagu saan ku xisaabtamayno oo mag ma qaadanayno keliya waxaanu rabnaa ninkii ninkaa naga dilay annagaa ikhtiyaarka lahootaanu doonno ka yeelayne haddaanu doonno aanu cafinaba laakiin ninkii ninkaa naga dilay ilaa la keeno arrintani ma xalismayso arrintani ma xalismayso muhiimadda koowaadna waa hooyada hooyadii inankan dhashay mag ma ogolaa xataa alaanna cid xita tacsi ugu timid ma jirto maxay ma ku qaadataa marka waxay ma ku qaadataa ma hayso waaye axmedo kiiskii haddii uu maxkamadii ku jiro oo aada tidhaahdeen maxkamadii buu yaallaa arrinkii odayaasha iyo xaafadda iyo siyaasiyiintuba ay galeenna aad hadda adaa difaysan oo diideen yaa doonaysaan inay idiin soo qabtaan ninkii dilkaasi ku eedaysnaa maadaama odayaashii aad diideen kiiskiina maxkamadda ku jiro arrintaasi hay-adaha garsoorku iyo laamaha ammaanku miyaanay ka howlgelin maadaama kiiskii gacanta lagu hayo hay-adaha ammaanka iyo garsoorkuba runtii wallaahi si fiican bay uga howlgaleen laakiin waa la hoos ordayaa odayaashiiba har iyo habeen taagan maxkamadda shalay u dambeysa iyagoo dhammaystiran bay wada joogeen qolada guddida sheeganaysa iyo reerkeenanka naga dilayba shalay way wada joogeen iyagoo isdhex taagan weliba oo wada caashaaraynaya oo wada sigaaraynaya ayay isdhex taagnaayeen waa guddidana laleeyay waxba idiin wadaa waa guddi dhinac ka raran marka runtiiniyahow ma ogelin garsoorkuna runtii si fiican buu noogu adeegay laakiin garsoorka isagoo hawshii wadaa had iyo habeen odayaashii baan ka faaruqaynin halka waxaan u marinaa markaa in naloogu daayo arrintayda maxkamadda maxkamaddaasaan ku qanacsannahay dowladdaan ku qanacsannahay wax laala wixii naloo soo gooyo ee maxkamadda ay noo soo jartaanu qaadanayna in odayaasha iyo heshiisyaday wadaan midna kuma qanacsan waa tahay axmed aad baad mahadsan tahay waxaan ku soo dhoweynayaa iminka oo iyaguna khadka nagula jiraa qaar ka mid a ehelka oo kale ah cabdijibaar aan idhaahda faarax cabdi oo imaaraadka jooga iyo sidoo kale maxamed nuur cabdi oo isna jooga viena australia ma la qabtaan fikirkaasi ka elahaan idinku axmed jaamac cabdi taarwale oo ay marxuumka walaal ahaayeen cabdiraxmaan waan idinka mahad celinayaa xidhiirka aad nala soo samayseen waxaan halkan kaga cabanaynaa anigoo maxamed nuur cabdiya walaalkay maxamed ow jaamac cabdi oo lagu dilay waqooyiga harkaysa oo gacanku dhiiglihii dilay aanan hayn guddida gacanku rimiskaa ee maxamuud qaalib samaystay annaga waa naga daada fays namana matasho sharcigaa somalilan iyo calankaa somalilan ayaanu ka hoos joognaa arrinka iyagu maxkamad buu ku jiraa markaa inaadeer tareenka uu axmed ow jaamac cabdi ku taagan yahay ayaan kula taaganahay anigoo walaalkiiyo ka weynaa weliba markaa gacanku dhiiglihii ayaanu doonaynaa dilka walaalkayna shirqool buu ahaa maxamuud qaalibow si dadban iyo si toosaba amuuraha iyaga faraha kala bax adiga iyo guddidaad gacan ku rimiska samaysatayna matashaan sharcigaa somalilan baan anagu ka fadhinaa arrinkaygu maxkamad buu ku jiraa axmed ow jaamac cabdi ayaan la dareenahay ninkii walaalkay dilay ayaan doonayaa arrimaha iyaga faraha kala baxa guddida waxa halkan ka hadlaya cabdibaar faarax
هاروله وحا عن دولة الشرف عليه هي مدحوينها جمهورية الصومالي لان مركب قدرة يا سلام جود مركب مرة وحا عن كتاجر سنه ولالكي أحمد شانا عبد هاروله أن هذا الكاسي ويري أو أه إن أنا أقرأي قد ذا يرقاشو وحا أيضا دوايان أن رو إمامين أنا نغورنا لسو قلين أي يوغ ميل حكا فتوتين أي عرقلاضين أي أنتو محكمة دي نوسع تي مرو البنفر سدين أي أن أرد أيجي نغون أنا إني ما كاسي وحقف تيا نولا إمانين نغانا قادي من أقولين وانا نكون راح سني أحمد كامل ميت كلاو عن كود دراي دولة الشرف تلو حان قاعد سنين إنجا عن كود بيقليه نلو صوقبته نلو لك كينو هدي انتا سيدي ويدو ان كل يبا تي وحكا سي بدنو بادا عايا ميت كلاو كود دراي وحوية نين كلاو هذا دق ورابي أرن كان أبابل كاها ميشي سينا كيغا انتو ياري لغودلي إن إساقنا نلو سوق بطن نلو نصوح وشرعنا نلو ما كاعن كل إقلينا نلو كانو شرعنا نلو ما والسلام عليكم.